السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تنينا وقيبة أفراد يتحنيهن دوليه كوبانكها أي سومالي يقعن تكودكتي يستندها الطبانك السندود كبادن كجري حبسي لان تبور يقبل كشبه لها حوسي كاسي أو مركي دلكي سوكو نغضي وحكا قري حسوس قرك مدداسي أو سومري أي حبسي يدقالك أحيد قيبة سدحات هلكي أي نومري سي أي نكسي أن بقادي دوننا قيبة إنن أفرادنا kusoo dhawaada saaxiibayaal sidii aan idin soo sheegay ayuu yiri Orlando Cordasso waxa aanu intii hore ku jirnay oo aanu bartanka u galnay holaca iyo madaafiicda ay iswiidaarsanayeen ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Ethiopia balse kan aan imika idin soo sheegay waa dagaalkii rasmiga ahaa intii aanu jidkan ku jirnay saacadahan ugu dambeeyay ee aan idin soo sheegay waxa amar ka yimid taliska guud ee sare ee dalka Ethiopia amarkaasi oo lagu socodsiiyay dhammaan ciidamada waddanka iyo saaxiibada dagaalka ka caawinaya ujeedada amarkaasi waxa uu ahaa in dhammaan ciidamada kala duwan ee dagaalku ay furimaha hore ee dagaalka toos u abaaraan oo ay weerar qaadaan si looga baxsado in iyaga weerarku ku sii socdo waxyaabaha jabka keenay waxa ka mid ahaa intii hore ee ciidanka Ethiopia lagaga awood roonaaday waa weerar aan kala joogsi lahayn oo ay ciidamada Soomaalidu ku soo qaadiyeen saldhigyada kala duwan ee mar walba mid uu bartilmaameedkoodu ahaa amarkan si loo fuliyo waxa qasab noqotay in degdeg loo abaabulo duulaan dhinacyo kala duwan leh oo waliba awood la saarayo in marka hore diyaaradaha dagaalku ay bamgareeyaan saldhigyada ay degan yihiin ciidamada Soomaalidu iyo goobaha ay dagaalka kaga soo jireen kadibna iyada oo weerarkaasi ku socdo loo dhex raaciyo dagaalka dhulka ahna saraakiisha sarsare ee Kuuba waxay Itoobiyaanka kala shaqeeyeen sidii qorshahaasi u hirgelin lahaa sidii aanu u soo soconay ku dhawaad hal saac oo gaabis ah oo aanu wadooyin raf ah iyo luuqluuqyo soo marno annaga oo u soo dhawaanaynay jidka weyn qiyaastii 500 oo mitir ka hor intaan la gaarin xariiqdii ugu horeysay ee ay ka baxayso rasaas culus waxaan maqlaynay deegaanka hubka culus iyo madaafiicda la isku garaacayo waxa aanu u dhawaanaynaa barmar kaga dambeysa in aanu gaadhno goob la isku rugmaday oo la isku riiqday kaasi oo dagaal aan kala joogsi lahayn uu ka socdo waa dagaal aan ku tilmaami karo in aanan waligii hore u arag abaanduulaha ciidanka ayaa amray in la joojiyo socodkii si kadis ah ay tani u dhacday talo maxaa soo kordhay waxaan u dhawaanay goob isbaaro ama checkpoint ah oo ay degan yihiin ciidan Ethiopian ah waa goob ay gaadiidka iyo socotada ku indheendheeyaan ama ku baaraan wax aan ka fogeyn 100 mitir goobtan waxa ku soo dhacaya madaafiicda waxaana ka baxaya holac iyo dhimbiilaha rasaasta iyo firidka madaafiicda la isku garaacayo madaafiicda halkan ku soo hoobanaysa waa kuwa ka soo dhacaya tangiyada loo yaqaan T55 iyo quriga BM-ka oo ay labadaba Soomaalidu si aanan hore u arag ugu dagaalamayaan tangiyada iyo ciidanka lugta ee iska soo horjeeda ayaa ahaa mid aad u xoog badan oo naga hor istaagay in aan xisaabino ama aanu fahanno goobta saxda ah ee nagu haboon ee aan dagaalka ka geli karno waxa kale oo aanu kala garan weynay wajahada hore ee dhulkan aanu ku jihaysanahay sida ay ciidamadu u kala haystaan ama u kala fadhiyaan ama ay ugu kala sugan yihiin dhammaan aaga wajahadayada hore ee nagu aadan ee naga horeysa waxa uu isu beddelay qiiq ulul iyo madaafiicda unkadkooda garabkayga midig xagga ku beegan oo bari ah iyo garabkayga bidix xagga ku beegan oo galbeed ah ilaa inta u dhaxaysa waxaad moodaysaa keymaha gubta ee dabku qabsado waqtiyada xagaaga sida dalalka Australia oo kale marka aad eegto sida ay u dhacayaan madaafiicda iyo hubka darandooriga u dhaca dhammaan dhulkii waxa uu noqday olol board iyo qiiq goobtan istabta ama isbaarada ah ee indhaindhaynta laguma degi karo xaaladaha noocaas ah maadaama xasilooni gaar ah loo baahan yahay si loo diyaariyo aaladaha saxda ah ee muhiimka u ah dagaalka sida inaan hubka rakibno madaafiicda dejino kuwa gaadiidka saarana aanu rasaastooda iyo alaabtoodaba u dhammaystirno waxaad u baahan tahay qadar diyaar garow ah qadarkaas ma waxaad ku diyaarin kartaa goob u dhow goobtan checkpoint-ka ah ama istabta ah oo ah barxad banaan ah oo wax walba ku soo dhacayaan goobtani waxay ahayd goob uu haysto shiishka ama yoolka madaafiicda ciidamada Soomaaliya annana waxaan u baahanay in aan goobtan ka sameysano goob madaafiic ah oo aan gargaarka dagaal ee gurmadka ah ka bilowno waxaad isweydiin kartaa maxaad goob banaan ah madaafiicda ugu rakibaysiin marka la eego baaxadda dhulka aad uma weynayn dhulkani waxaanu ku hareereysnaa geedo iyo dhul kale oo buurley ah ee barxadda ay ku taalay checkpoint ama istabtu ayaa ahayd mid banaan ah waxaan ugu soo orday gaari jiib ah oo u saaran yahay sarkaal markii dambe la iigu sheegay in magaciisu yahay Alamayo oo ah
ابن دوره جوته دستهی لباتناد اگه تدبیه سیده تناد ایچی دن که هولگلا ننکی وحا او نوشهگه این دغال کنی بلابمی ساکه انتی آنه عده دو سو بهن ولینا آن لبادر دینا قولن لدقاچن قلوب الباب هل که ده ای آساتی چلیبکه امیکا او ای ساعدو تایی لبی ایو توبان که دهور نمانا او اموغلو مید امیکا اون سی کرار قادن ایا او ادمو ده این او بلوی های دغالکو وحا او سرکال کن او دیف بدنی که موقتا نوشهگه این ای لبادر دینا اسکا گوبین تیگنی که بدن سیدو کلن خساره وینی سوکل گاری وحا او نوشهگه این او کفر حسین یهی این او نهلی وقتی که که بونا کپتان کرونا اوانی دیکو سوشهگه سرکال کی کوبان که احا ایا بری دنبه اسگا او مالی تاسی که ورمیه وحا او کو عبری ایریگا جهنمدی هل عیسی و مالی تاسی سیده او دگال کنی او سعودی دمان با ایدن که یگی وحا ای که دیگن گادید که دگال ای آنو لسعونی وحا آنو که کوبن نهی که دواد کن ایه شم بقل او اسکری مرکل ایسکو دارو انتی آنو شنی که کوبنین ایو این کل آنو سو بیرتی با ما دامر دن عول با لیسکگی ایمنی او لدونی و جهدن آنو آنو گو چیهی سن نهی این لحوریو وحا آنو وضن نه تکنیک گاری سی الا لح ایو کنتون گادید دگال آه او نوعی کل دونی سو گو چره تنگی ایا حتا نال سعودا او آه تنگی کمید آه کوی آنو ایتو بیا آنو گو کو آوین نی ایو کوی کل ایا هوری و سی هیستین تلیی هول گلیه آها ایا ایدن که امر کو سیی این ای اسکو قیبیان صدح قیبود وحانان دن عکا گل نی چیدی ای کد گالمیین ایدم دا ایتو بیان کو قیر بین ارکی اسکر آه او آن سی ونکسن اوگا سو دادگین بابور تی او رال که آها ای آنو سارنین مگران کرو این ای بقنیین اما ای حالت کلی کو چرین وحان سی حسوستا این دقیقه ده هاسی ای عیدن کو سی مورال سر ریا دگال که امو قورنین اما برتن که او سی گلین وحا ابان دوله هد دگال کو نگو هو گامی سی کرتی له این آنو او دگالنو وحان گلینی چرده گیده هستو ده دگحان تا بوره سنتو ده ایه چه چه یده وحا آن حسوستا این آن دقیقه داسی کسو هگاگی گو بیر اح وحان چیف سننی بر حد بیر تا ای او سمیسن سی ده دوفیس که او کلی و موسس که بیه لوگو تلگلی این ای بیه قبطین اون نقدان بیروهو دوش یده وحا که دیامیه خوب که علوس نوعی دیسی کلی دون مرکا آدم قورتا دگال که رساس تیر یر ای قوریه فدود کرد عدا من نقطو مد آدم قلی سرده و قیده وحا آدمو دیسه سی دی گلی انت سلید لگو شو بید دبکل ساری او لگر دیگن یه سلال او کلی عد که او سلال کو بحیو ای رساس تیر یری سمینه سا افر دیار دود او کود دگال که اح ای وحدو قیه او ای ودان سراکیل دولیال اح او اسوگو چرا کوبا ای ایتوبیا ای انا دول هی هابایا او کلبا ایدن که نگه سوهر چیه ده ای سومالیا تقینیا مرر که قارنا وحا ای هوده سر اسکه هیلیان دیار ده حد دگال که ای سومالیا بین ایدین شیگی مایو وحا ان حسوس قر که ایگن کوهب سنیا او انو هبا ان دگال که هوده سومالیا لگه گه اوود بدنا دیار ده حد دگال که ای ایتوبیا ایا که تیرا بدنا کنا تایی ونکسنا تایی احانا دولیه یاش دگال که ای ایتوبیا وحا ای احاین کوه سر ریا وحانا اوود دو ده سی کردیه دولیه یاش کوبا ای دلال که کلی کپتن کرونا او کوبان اح ایا سیدی آن هربه ایدین کسا شیگی نلا سعوده او آن هاس نماد این تایی ده کوبان که احی ننکی کپتن کرونا وحو رادیه ابان دوله هولگلین تا دگال که ای ایدمه ده ایتوبیا ای آگن که دگال میه کارهان اونوگیدن دگال که کچیره ای آنو لد دگال گلینو وحی او دونیه این او قدر وحی که بدلو تا تکه دگال که سیداس ایانو او دونیه این اون این کاسی کلا کلمو و حالا گو امری کابتن کرونا این وسوگو وقتی کفی عن کن آنو ایم که هی سنو سی او بوحیو کل دلولوین که او تبیو یه دو که حرن حد به حالت دا آنو هیلی ناسی دا این نقن دونتو این وقاتو گو آنو لوگو تلگلی این او دیب او لابتو میل امان اه انگا او رساس دی ریدین او دگال کو سعودو ایان کور هلنی سی دگ دگ اه این مید کمید اح بابورتی حمول که اهید ای آنو ودنی او حق دنبه گوب گباد اه تاگنی او قبصدی مد فعوینی او ایسو ریدین إذا ماذا سومالدو وحا كله او اسلا دقيقة دا سيد عاي إن قريغا لو يقانو 185 مليمتر او اي آد او استعماريين عيدن كا سوماليا او نغو خصبي إن آن غوبتي آن كسوغنين داف وينو حال تلابو ايان حقو ده او قادي كري ويني ما بومبونين ايو اي وحان اران كرا وحا اي او دقال لميين سي جيسي نمو ايا كرتي له سومالدو وحا اي هايين جيسيين ايا كرتي وضا سعطا وحان سيقار اه او بغاديني حرفة دا سري اي مدافيع ده ugu dagaalamayeen waxaan ogahay in ay tababar la yaab leh oo waqtigaasi ahaa kuwii ugu dambeeyay ay ku soo qaateen ciidankooda madaafiicdu dalalkii midowga Soofiyeeti sida Russia, Hungary, Ukraine ilaa Bulgaria waxaad moodaysay in sida ay madaafiicda ugu dagaalamayaan ay yihiin in ay iyagu sameysteen madfac ay ridayaan wali ciidan la xirfad ah dhinaca ku dagaalanka madaafiicda maan arag waqtigaasi
mana maqal dhamaanba ciidanka yagii waxaan dibana u ahayn ama aanu dibanayaal u noqonay qaar kamid ah madaafiicdaasi sida roobka noogu soo daadinaysi meel taako dhulka la dhigo oo aanay rasaastu ku dhacayni ma aanay jirin intii aanu joognay halkaas ama aanu ka dagaalamayni annaga gaar ahaan reer Kuuba taasi culays weyn ay na gelisay iyo dhibaato hor leh oo hoos u dhigtay xirfadii aanu dagaalka ku muujin kari lahayn malaha hadii xaaladu sidaasi dhaami lahayd kartideeda dagaalka intan in ka badan ayaanu muujin kari lahayn waxaan sidaa ku weynay xamaasada dabeecadda ee hawlgalladeeda caalamiga ah inkasta oo xaqiiq ahaan ilaa waqti dambe aan saaxiib la ahaa dhowr Soomaali ah haddana dhagarta iyo hamiga ayaa u bedelay dhinac kale xaaladii naga dhaxayn lahaydba waxaan dareemaa qadar waji gabax ah in aan sidaa ahaa oo aan ka socday wadan hiil ka noqday dalkooda haddana aan saaxiib la noqday qaar Soomaali ah runtii aad bay iiga cadhoodaan balse waxaan ahaa nin u socda mabda' iyo go'aanka dalkiisa ama ajendaha uu ku socdo dalkiisu aan idinku noqdo sheekada dagaalkii waxa aanu ku jirnaa 2-3 saacadood oo xiliid ah dagaalkii oo aanan madax dhulka ka qaadin rasaas aanu ridayno iyo midna lagu soo ridayo mooyaane waxa ay nagaga awood roonaadeen xirfada dagaal ee madaafiicda balse halkooda Soomaay dhaafin annana dib umaanu noqonayn maan cabsaneyn si lamid ah sidii dagaalkii shalay oo kale maanta waxaad moodaa in aanan wax cabsi ah qabin marka la isbarbardhigo labada dagaalna kan maanta ayaa ah kan xoogga weyn dhammaanba Kuubaanka iyo Itoobiyaanku waxay u dagaalamayaan si moral sare leh waxa ay ahaayeen kuwa aad moodo in ay shalay aad uga wanaagsan yihiin haddana marka aad eegto xawaaraha iyo jawiga dagaalka kan maanta ayaa ah kii ugu xoogganaa waxaa jiray saldhigyo ay ku sugnayeen guuto taangiyada Kuuba ah inkasta oo aanan meelna ku arag saacadihii ugu dambeeyay nawaaxiga ama meelahan aanu dagaalka kaga jirnay si cad ayaa loo kala soocay taangiyada Itoobiya iyo kuwa Kuuba ma garan karo ujeedada taasi laga lahaa waxaan qiyaasi karnaa in laga bilaabo daqiiqadaasi aan joogno ilaa tan xigta in ay xaaladu si walba u dhici karaysay waxa ay ka midaysnaayeen taliyayaasha ciidamada kuwa Kuuba iyo kuwan Itoobiyaankuba in aan dib loo jeedsan ee hore un loo socdo waxaan dareemay in qadar taliyaha taangiyada Kuuba aanu dooneyn in ay isku dhex darsamaan iyaga iyo taangiyada Itoobiyaanku ma aqaan wax uga jeeday arintaasi ma noqon kartaa arrimo la xiriira taatikada iyo ku dagaalanka taangiyada ma hubo anigu arintaasi aniga iyo askartii kale ee iga agdhowayd waxaan nagu adkaatay in aan xamilno madaafiicda nagu soo dhacaysay waxaan door bidnay in aan beerta isaga dhex baxno oo aan u dhaadhacno goob noodweyd oo jeexjeex ah kuna taalay taag yar sinteeda ama dhinaceeda nasiib wanaag gurgurad ayaanu kaga baxnay meeshii ku dhawaad annaga oo 100 askari iyo in ka badanba ah waxaanu dhamaantay galnay jeexjeex ciid iyo dhagxaan ah oo si wanaagsan ku qarin kara sidoo kale aad kaga gaban karto firirka madfaca ama rasaastiisa oo dhan walba ah waxayse ku xuntahay hadii halkan hoobiye ama BM kugu soo dhaco waa halis weyn dagaalkii waa sii kululaanaya waxaan saacadu ku sii socotaa waqti casar ah adeed kulul ayaa dhacaysa maanta ma aha maalin roobaad ee adeedu waa mid kulul cirkuna daruuro waaweyn ayuu leeyahay balse wax roob ahi kama da'ayaan waxay kala go'ay cunaha afka ma kala qaadi karo haraad badanina waa i haya aniga oo iska jiifa oo gadhka dhulka ku haya ayuun baan si kadis ah u arkay labadii askari ee iigu dhowaa ee dhinacyada iga kala xigay oo labaduba dhaawac ah oo dhiigu ka qubanayo may cabaadeyn mana ay qaylinayn ee waxa ay ahaayeen kuwa iska aamusan masaafo ahaan midkiiba waxaa noo dhaxaysay qadar 6-10 talaabo ah dhaawac culus ayaa soo gaaray labada nin waa mid Kuuban ah iyo mid Itoobiyaan ah waxa aan u baahanahay in aan ka doodno oo aan wax iska weydiino sida aanu ka yeelino dhaawacooda ma jirtaa hab lagu caawiyo labadaas qof ee aan dagaalami karin waxaan u muuqatay inay tahay fursad adag gaadiidka gargaarka degdega ah ee caafimaadka ciidamadu aad buu nooga durugsanaa oo xagga dambe ayuu joogay hadii aad kacdo oo aad adigu qaado askariga dhaawacan waxa ku qabsanaya madaafiicda nagu soo dhacaya ma haysano wax aanu isku afkarano askartan Itoobiyaanka ah hadiiba aanu isniraa wada hadla oo turjumaanadii waxa ay ku kala dhex qarsoomeen ciidamada iyo dagaalka gudihiisa nimba meel ayuu ka galay dagaalka sida luqada dadka dhagaha naafada ka ah ay isku fahmeen ayaan faraha wax isugu sheeg-sheegnaa ama ka wada hadalnaa ishaara ahaan saaxiibayaal qaybtaas afraad maanta halkaas ayaan ku joojinayaa insha Allah bari la soco qaybtan qaybta xigta tan iyo intaynu ku kulmi doono qaybta bari insha Allah waxaan idinkaga tagayaa assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.